wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa 5TV, aniguna waxaan ahay Cali Sheekh Ibraahim. Ku soo dhawaada qodobada warka kuwooda ugu doorka roon. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadamnimo. Qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dadka uu saameeyey abaaraha ka jira dalka. Dowladda Kenya ayaa ka baxday dacwadii badda ee Soomaaliya kala dhexaysay iyadoo maxkamadda ICJ ku eedeysay in Soomaaliya ay la jirto. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan booliska Ruushka oo xiray 200 oo qof oo mucaarad ah oo ka arrinsanayay doorashada. Wahagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu door karoona. Haatanna ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.